aniga magacii maxaa lii dhahaa maxamuud xaaji cumar oday ka imaada ay jaaraanahay maanta maxaan ku kulanne gofana cali bunow qorane xafadiisaan ku kulanne annagoo wadno dibitiga nasri maxamed shaaciye annagoo xasan aadane alxamdulilaahi arrintaasaan meeshaan ku kulanne waa nabada annaga maxaan wadnaa cali bunow qorane iyo dibitigiisa annagoo xasan aadane magacayga maxaa la dhahaa jaal cali maxaan ka imaaday magaalada sengaalu marka maanta maxaan taaganahay meeshan aad arkaysaan maxaan taakulaynahayna aan wadnaa cali bunow qorane waanan qaadaynaa waanan qaadna si fiican aan ku qaadna waanan faraxsanna xasab aadan meeshaan joognaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waan meesha ku qabnay fadhi oo beesha xasan aadan oo hadda laga soo qaaday dibiti gafanaha aan meeshan usoo booqanay horta waxaa uga mahadcelinayna inay fursadda uu nasiyo maanta dibiti ku noqonno aanan ogsoonahay insha allah ciddan inay boqolkiiba boqol ay dooran doonto aynay soo dooran jirta ayna ku kalsoon yihiin maadaama ay dowladda egen ay ku xiran taho marka dowladda waa isbahaysi wey marka mid nala tilmaamaya inay ahayn haddii aad ma hadal banaana kama maqasheen waa uun hadal daq shaksi oo ninkii sheega may ku eg tahay laakiin qoosa inaan dhisayno waxaan sidoo kale ognahay samoodal kalsooni weyn inaan ku leenaho oy boqolkiiba boqol ay nasoo dhisi doonaan boqolnima walaalahayn wey waxa weligeen heli hall ma ka waanyin iyuna ku soo qaadi jirnay maanta waa filayna inay nala garab istaagaan marka waswaas la-aan ma jiro dowladda way bilaabatay ninkii indha qabona shalay buu ku arkay horta meesha u socoto dowladda mana filayno dowlad iyadoo dowlad ahayn dowladnimo soo gashe inay iyadoo dowlada ee dowladnimo ka dhumayso maanta waxayna uga fiican tahay biri hore qoos baa lagu tilmaamaya dowladdan maanta laakiin waa dowlad ogaadeen oo nin kasta u dhan ayay tahay magacaasay maanta wadataa oo uga fiican tahay markii hore marka intaasaan imaanay aan ku ansixinayna iyo mahadcelin maagu imaanay mkaad odayshaan u dhiib haddana asalaamu calaykum waa sidii duq sheegay haddii ilaahay laga waaynin waqtigii annaga howshan aan soo wadnay ma dhowo waxaana saa u soo wadnay hadda waxaa imaatay talamuga ogaadeenaa imaatay waqtigan bilaabnayna ma dhoweyn annag waxaan nahay qaran xasan aadan la dhaqo meeshaan u jeesanona waan ka soo baxnaa meeshaan ka jeednonana lama maryo ahay waxaa jira oo annaga aad weliba ogu baahanna buudaha inay gacan noola siiyo buudaha gacan noola siiyo waxaa jira annaga gafanaan wadanaa muxuu ahay qorane gafanaan wadanaa anag iyo dhibidkaanagi aadan maxamed shaaciye waan ku qasbanna annag inaan gafana iyo dhibidba inaan garab joogsano dhurwaata baan nala dhahay nin meel naga ma maray halka meel naga maray gabar foodley rajay meel naga marayso meeshoona ku dhimanaa meeshoonan haddii laelga waanyin aan ku noolaana meeshoona waan ku dhimanaa marka saa sababteed annag gafana aan wadanaa alxamdulilah waana qaadnay ma hadaana u celine aniga waxaa lii dhahaa maxamuud jeelle mursal waxaan ka soo baxnay haddaan ka soo dareerna dowladnimada soo socoto kaambiinkeed lagu jiro annagoo wadannay aadan maxamed shaaci dhibiti gafana usoo qaadannay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taasaan usoo qaadannay aadan maxamed shaaci iyo cali bunuba subaxan saakiyaan soo qaadannay waxaan diyaarna unaa insha allaahu berito ka bilaabato haddii ilaahay tiisi ay ku noqoto waxaan u soconnaa oon u dhar yaraysan haynaa dowladnimadii hadda soo socoto dhisaalkeedaan diyaar u nah haddii ilaahay tiisi ku noqoto annagoo u kaashanayno samowadal iyo siinwaaq intaba annagoo garabna aynoo yihiin una kaashanayno insha allaahu aan ina walbahaari waxay ka qabin ogaadeen iyo aawixii la dhahay aani magacii waa maxamuud madoobe cabdi waaye maanta waxaan u taagannahay dowladnimaan u taagannahay ilaahayna uu nagu guuleeyey haa yaan u qaabilne gafaanihii waa na soo qaabile annakana waan qaadanne ilaahay meentay tahay waa u mahad celinne mahad baan ogu haynaa xasan aan nala dhahaa qaran xasan aadanaan nahay samoodal aan ka dhalannay maantana ogaadeen ay taagan tahay dowladnimada
وحبا كقاب سنة ما تقاب وين قاب اللي بحنا كنا قادرنا إلها ما هذلا وحنكم هذنا هنا على بنو إلهي بكم هذنا آه مركا هدي الله يراه إنا وحن كت على جرنا أقعدين إنا كتلقنا فرتو إنا كتلقنا هل فر إنا أقعدين كتلقنا كابتن iyo daanyar iyo booday dhaxdood ogaadeenka ku jiro inaan hal fara ka dhigno ah oo mid xasan maxamed aan alamir bil caalamin waxay soomaali waxay tiraahdee aan il waxay aragto ilaal ka dheer shalay waxay dhace waan arkay shalay alibro sidan waa sidan ma jirto aan shalay falxad waxa dhacday aad u qiimo badan ninki joogay uu joogay oo macnaha Soomaali ilaa idil yasku imaatay wixii been hadda u harshalay aan anaga waxaan wadanaa Cali Buru qorane aan iyo dibidka aan Aadan Maxamed Shaaciye yaan wadanaa anaga aan insha Allah aan ilaahay hadu meedheen waxaan rabnaa wi hadda ka dambe kaabin kood inaan galno meel Allaah la meeshi aan qof u joogo inaan macnaha aan ka dabagalno anaga waxaan la yeeday Xasan Aadan waan qaadnay waxaan la aadnay sambowadal una la qaaday waxaan la aadnay hada shalayna waa ergeysan buu wax ka dhacay meesha oo ka assalaamu calaykum waan qaadnay Cali Buluu waan qaadnay ogaadeena oo la tagnaa meel kastaan la galnaa bac u bamanihin maalin hore lixdi waraaq oo liridi lixdi waraaqba waan soo galeen aniga jeebkayga wixii ku jiray calab suubo waan ka doortay aan tan la fiirsato way soo gashay cabsi kama qabna calab bilow waa soo gali ogaadeen aan oola tageen assalaamu calaykum waraxmat arinta waan u dhannahay waan u dhannahay xasabaad u dhannahay talku u dhannahay talku u dhannahay waan qaadnay calab bilow qaadnay aada maxamed shaaciye koran u qaadnay kulliba koran u qaadnay koran u qaadnay koran u qaadnay koran u qaadnay allah naga aqbalo wadadu war la madaxdu waha qaran magacle iyo maamul dowladeed oo fuujiyo waan mahadine mahadine waan mahadine ugu dara mar kale wadadu warlada madaxda uu ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed oo fuujiyo waan mahadine mahadine waan mahadine ugu dara mar kale